waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaaraya 210 qof waxaa dhaawacmay 680 qof waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood waa dhibaatoasi saameysay 200 oo kun qoys labadii bishii 3aad 2023 shir ay isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Laascaanood waxaan ka warbixin doonaa dagaalkii ka bilowday magaalada Laascaanood 6dii bishii 2aad 2023 dagaalkaas oo u dhaxeeyay ciidamada Soomaaliland iyo shacabka deegaanka dagaalkaas oo socday muddo 24 casha ah baan doonaynaa inaan warbixin ka soo saarno maanta xaaladda dagaalkaas iyo wixii qasaar ka dhashay hadii aanu soo noqdo qasaaraha uu sababay dagaalkaasi waxa weeye horta markii hore waxaan cadeynayaa oo aan mar labaad aan ku celinayno anaga golaha deegaanka degmada Laascaanood intaanan u gudagelin dhibaatada uu dagaalkaasi geystay iyo qasaaraha uu geystay waxaan cadeynayaa dagaalkaas cidda u dhaxeeyo waanu cadeynayaa mar labaad waanu cadeynaynaa beesha caalamka ummada Soomaaliyeed midowga Afrika jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa iyo cid kasta oo bini'aadan ah waxaan doonaynaa inaan u cadeyno dagaalkaas cidda u dhaxeeyo si aad inaan ugu cadeyno mar labaad anagoo ah golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo ah golo sharciya sharciyadna lagu doortay dagaalkaasi wuxuu u dhaxeeyaa ciidamada Soomaaliland iyo shacabka deegaanka wuxuu u dhaxeeyaa ciidamada Soomaaliland iyo shacabka deegaanka id kale u dhaxeeya oo dagaalka la kulmi jirto waxa ayaamahan ugu dambeeyay aad iyo aad iyo aad lagu soo celceliyay oo maamulka Soomaaliland ugu soo celceliyeen oo wasiirada ugu soo celceliyeen oo ciidamada ugu soo celceliyeen inay dagaalka Puntland qayb ka tahay waxaan beeninayaa inaysan dagaalkaasi Puntland qayb ka ahayn waxaan beeninayaa in dagaalkaas aysan argagixisa qayb ka ahayn waxaanu beeninaynaa in dagaalka dawladda Soomaaliya federaalku aanay qayb ka ahayn dagaalkaas wuxuu u dhaxeeyaa oo kaliya shacabka deegaanka iyo ciidamada Soomaaliland cid kasta arintaas aan u cadeynayna arintu waxa aad iyo aad iyo aad maamulka Soomaaliland ugu dagaalamaya ugu cilcelinaya oo caalamku u sheegaya in Puntland dagaalka qayb ka tahay nin oday oo reer Burcaaba waxaa la yiri Xaaji Hebel Dambi Male haddaan booyada gaariga haanta ka weyn u saaray ama dambi ugu soo dhuuman Puntland hadaanay Soomaaliland ku haysan shacabkii ay laysay ee garow lagu daweynayo shacabkii Laascaanood ciidamada ku laayeen ee garowna lagu daweynayo ee gacanta gargaarka ay noo fidisay ee bini'aadannimo ee dhaawacyadii lagu daweynayay garowe hadaan inta aanay ku haysan anagu Puntland dagaalka qayb ay ka tahay ma ogin meel ay kaga jirtay ma ogin meel ay ugu timi ma ogin dawladda Puntland dagaalka kuma jirto dawladda Puntland dagaalka kuma jirto cid walba saasan u cadeynayna argagixisna kuma jirto taa intaas kaga baxaya hadaan u soo noqdo dhibaatooyinka dagaalkaasi geystay number 1 waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaaraya 210 qof waxaa dhaawacmay 680 qof waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood waa dhibaatoasi saameysay 200 oo kun qoys waxaa burburay 715 guri waxaa xidhmay 16 kun oo ganacsi waxaa xidhmay 16 kun oo ganacsi waxaa la jaray biyihii waxaa la weeraray oo ay ciidamadu xoog ku galeen xaruntii Lightka
واي مطور هذي يأجب كل لايد كنا رصاص لدعين شغاله هذين قبقين قبتين قيبنا ايمش كل لاين اي كدلين شغاله كمدة اسلا قبتي قبتاس وحا اسكويا اللي قبت اللي راه دو شركة دا سول باور يو شركة دا سوم غاس ويدونا بحسا غاس تان عنتادا meesha ay ninka ku dileen waa shirkada Somgas shirkada Leyrka iyada shaqaalihiina waa qabsadeen oo waydinka arkay iyagu mobil ka duubaya oo saxaafada ay ku jiraan motoradii iyo agabkiina dhamaan rasaas bay la dhaceen waxa Leyrku ka maqnaa magaalada Laascaanood 8:40 saacadood waxa dhibaato la gaarsiiyay oo la bamgareeyay dhamaan xarumihii dawladda waxaa la bamgareeyay isbitaalkii weynaa oo aad arkayseen iyo si toos ah loo bamgareeyay oo loo duqeyay xaruntii kaydka dhiga iyo xaruntii leerka siinaysay isbitaalka iyo xaruntii ay yaaleen dhaawacyadu emergency waxay ciidamadu bilii la qaysteen oo gurteen dhamaan agabkii guriyihii ay ka dagaalamayeen ay soo galeen yaalay oo iyadana aad daawaneysan iyadoo ciidamada ay mobilada iska duubayaan oo ay soo bandhigayaan cadaymo ku filan aanu hayno oo guri walba saaka aynu tagi karno saxaafadu ay tagi karto waxay laayeen shacabkii safarka ahaa ee wadada maray oo aad ka warhaysaan bas dhan oo wadada marayay inay shacabkii saarnaa rasaas ku fureen nin sheekhina uu ku dhintay kuwo kalena ay ku dhaawacmeen waxay maxaabiis ahaan u qaateen dadkii beeralayda ahaa ee kaaga dhowaa magaalada iyo dadkii reer guuraaga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa iyo maxaysatadii kaaga dhoweyd magaalada oo ay leeyihiin waxaanu haysanaa maxaabiis dagaal mana ahay waa dadka noocaas ciidamada maamulka Soomaaliland waxay geysteen dhibaatooyin intaa leeg magaalada waxaa ka socda 24 ka casho xasuuq bil aadnimo waxaa ka socda cadawtinimo waxaa ka socda ciribtir waxaa ka socda waxaanan shaahid iyo sheeko aynan hore u maqal waxa soo dhan waxa masuuliyadeeda iska leh ciidamada Soomaaliland iyo cid ay ka amar qaadanayaan ee xukunta dhibaatada inta lagu jiray ka dhacday magaalada Laascaanood baanu anagu ah golaha deegaanka ee sharciga ah ee degmada Laascaanood aan u cadeynaynaa ummada Soomaaliyeed beesha caalamka iyo cid kasta ay qusayso waxaan kaloo soo jeedinayaa waan u soo jeedinayaa isimada dhaqanka ee gobolada Togdheer iyo Maroodijeex inaysan arintan daawada ka noqon ma jiro wax maanta system la yiraahdo system baa ku dagaalamaya Laascaanood oo la yiraahdo dawlad baan u daba fadhinaa ma jirto haddii system jiro de anaga hadlayna oo cadaynayna sida wuxuu jiraan oo shacabku hanna doorteen laakiinse magaca Soomaaliland markii horena lagu soo doorto isimada dhaqanka ee beelaha gobolada Togdheer iyo Maroodijeex waxaan leeyahay dadka deegaankan idin kaga filnaan mayso arintu dawladda ay u taala nidaamkii dawladnimo meesha uu ka baxay cidda hawshan wada ama ku raaca ama ka qabta isimadan intaasan leeyahay iyo cid culimada iyo cid kasta oo samaa jecel inta hadaan kaga gudbo dhibaatada dhacday hadaanu nahay golaha deegaanka degmada Laascaanood haddaanu nahay niman odayaala haddii aanu
ندبايسو دباتدا انغا نوغو دحايسا iyo in qof bini aadana oo islaam oo soomlaan u dhintaba waxaanu soo jeedinaa talo aanu aragno in lagu gaarayo xalka rasmiga ah ee nabad lagu helayo magaalada Lascano ku waxaanu soo jeedinaynaa in ciidamada Soomaaliland laga saaro guud ahaan degmada Lascano tala soo jeedinteeda koowaad waxa weeye in ciidamada Soomaaliland guud ahaan laga saaro degmada Lascano lana geeyo degmada Caynaba si ay u hirgasho xabad joojintii labada dhinac isla qaateen labo in shacabka hubaysan ee ku dhex jira magaalada gudaheeda laga saaro magaalada gudaheeda si loo soo celiyo adeegii bulshada dadkii barakacayna ay soo noqdaan saddex in gargaar biin aadanimo la soo gaarsiiyo dadkii dhibaatadaasi saameysay oo ku sugan guud ahaan degmada Lascano iyo degmada Xudun Taleex iyo Buhole kuwii gobolada kale u barakacay sida gobolada Puntland u barakacay wixii lala qaban karo lala qabto taradaas aan iyadana soo jeedinaynaa waxaanu ku soo ururinaynaa shirkeega jiraayd maanta warbixinta guud dhibaatadii ka dhacday degmada Lascano waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dhibaatada intaa inagaga afjaro waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynaynaa maanta mindiyada daabkeed cid ba haysa cidda midyada daabkeeda haysta waa ciidamada Soomaaliland iyo mas'uulka ay ka amar qaadanayaan oo ah Muuse Biixe. Haddii uu qaato maanta tallaabadaas, ciidamadana ka saaro deegaanadan, xabaddu saas ay isku taagaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.